marka waxaan raa marka ee kaadi sidbarne tan ma aha inta hawaay meelaha dadka eelada kala joogaan way okay tan dio much way dadki way tan deena tours way tan okay xaq ku jirta taro tan fariimaha ma meshan fariimaha maarta adiga aad dadka u dirto hadda marka fariimaha aad u dirto jawaabanka suuga kuwa laba ma isu jawaabin laba qof ay isu jawaabtay laakiin ila iyo dhowr qof oo u diray meshan ama fariimo u diray ii kaadi marka taro xaqay ku jirta meshan ka arkay taro mesh mis cunta marka way xirtaa umanana meel meel aan kala socod jiraa jirta oo ay inta badan ku tusayso sheebaarka maay meshan si maray kuliin marka hadda waxa waay على حاصل مركي عاد عاد أقول عاد تبعيسو أو عاد عاد تر عاد تبعيسو كنت كنت دولار أفرت كنت دولار أبعيسو كده بحق ما نسا مركا عاد بحق ما نسا هذه أفرت لو دولار عمل وأفرت لو دولار هذه كنت دولار عمل سكون غني مركا تسعة عمل نغطب عرفت أكو هاي كوسو دراين بشق بشق ده هاد كوسو دراين وكجت ده عنكو نكجرو geedka dhiga geedka afka la gelinayaan oo ku jiro dabadeedso dhacankaada dire marka aad dirto jawaabtay ku marka meeshaan order ka meeshaan laga order gareya meesha blue gamart laga order order kaga sameystaan anaga lacagta nuruuji 400 karoon 400 karoon adoo waxa 400 dollar amulaa dol ahaan waxa marka 400 marka hadda waliba waa raqiisnay ku leeyahay anaga marka ayanta masidee laakiin moogi kor in qaali ah barka waxay ku leeyeen 400 dollar lacag ku dhaw 15 dollar lacag ku dhawayd ku leeyeen laakiin 400 dollar karan waa oo 400 dollar amul 400 dollar meelaha soo qiyaastay marka ama 400 dollar waa haday sahay marka waxa jirta marka ma si ay oo rigaar soo afeshay tan iyo tan ma tan marka yaa war in ku daalinay على حاصل وحاجه تمركه ساسه مركه او دري عربتي كوسو دران كرتون كان ماشي كوسو ورا عمل كوسو دران وا هيلي مركه هشو كرت وقد يرى بشقه كل حاجه تب يو لو دالو لو دالو دعانك مركه كشبتو مركه دعانك ادق عربك دائما كسك خقدو او تجلسو اياد كدي بشقه دي اجلي بشقه ادرس كرتون كوين وسك توريسا هلكاس مركه لمبر سبيشال كوسينا لمبر سبيشال كمركه هدو سو قادسا lambarka meeshaan aa waxa ku soo baxaa marka aad adiga aad maro beeshka aad socoto laakiin markii aad maalkaas aad adiga iska qaadayso isla maalkaas beeshka fureysa meel waxa ku soo baxayso ma active garenay ku leeyahay haddana meesha kuma taalo ma active garenay yes aad leedahay markaas ku leeyahay lambarka kartoonka aad lagu soo diray lambarka ku qoran geli meesha lambarka aad gelisa active uu noqonaa markaas waxa laga rabaa kadib inaad boostada geyso boostada markaas aad geli boostada markaas aad geyso كدي بحاول بعشرة هذا راقي يمشي مارس يعني جوكتو ما أنت تكرس على مركز يوم كذا ما واقب حد ما كان ميل أدم كرلاه ماشي أنكرس عجري ما أنا وحنا معها ماشي أنكرس عجري ما مفهوم ماشي أنكرس عجري ما كان فرو هروك على جري سوبا فيرش تمام ديسكوفري تمام معها لا ميل أنكرس عجري ما marka ma wa ka baxday baa talo ila baash wa ifrant wa ishi qoyno saamo tade marka hada hawaay baashi ma in muqata ma leena ha wat ma odo ke kids ka fiirso ha tawa baratii do la maro هلو السلام عليكم احمد السلام عليكم عليكم السلام صاحب سدو او حواي حان ابراهيم شرف بلشان كوجي نوارتاي سدو احمد قامي وني انا كلمه دي البر تاريخ تاعك ورن لها يا ما فينا ما فينا قف وينو انو انو انت ويب سايت اذا نستعمله oo information kiisa gudbiyo DNA iyo wixiisa inuu meel kasta geeyo si uu ogaado inuu oromo yahay Soomaaliye wada boodoonayo inuu ogaado en sababta wax weey DNA-da marka la helo en
كان كا قاضي يا ادو لعقت سينيس وحن كو باريا انفورميشن كا قادنيان ام وي غدنيان ميل بدن او ادو ادن مركا اوين بي غلي كريسا دي ان ادو نو ايدنتيتي كاغي وا عافيمات كاغا اديغا وحا دليسيد وحا سي دشي مسخخدا عقليغا اي مين اني ثينغ او هيومن لي اديك بوت حلوقدا او كو سابسن او ايدنتيتي كاغي اي ددكاس غانت كو هيان they can figure out hadii mesela lagu shaqaleysiinayo oo kale hadii aad susceptible to high some diseases waxa laga yaabaa dadka ku hayr gareenaya inay information kaga helaan oo ku hayr gareen waayo diidan and marka waxyaabo badan baa laga yaabaa inay ka soo gaaraan inaad information kaga bixisid marka aan waxaan oran lahaa dadka Soomaalida ee waxyaabahan sida simple ka laga yaabaa inay isaga qaadaan si ay u ogaadaan meesha ay keymaadeen iyo waxa ay is not critical meesha ka timid qof Soomaaliya tahay information kaga iska hayso privacy kaga iyo maartay noloshaada iyo caafimaadkaaga dad kale haw dhiibin and information kaga yaan dad kale laga gadin marka I don't think it's worthy in of information kisi inu dad kale siiyo si uu ogaado wuxuu yahay maartay and I know dad wuxuu ogeynay kale duwan tahay in moogtahay and meeshad kasoo jeedi dadkan de hormadan iyo dadkan inu isku deegaanka ku noolahay inu isu dhownahay kulli waa laga yaabaa waxa badan baan maartay in ayay naga dhaxeeyaa and dadka Soomaaliyeen arkay waxa baan iska qaadinay meelo badan bay tilmaamaysa laakiin at the end of the day you lost your personal privacy oo caafimaadkaaga iyo adiga noloshaadi identity-gaagi oo dhan dadka la gacanta ku hayay marka I believe inay dadku maartay unless it's necessary inay dadku diyaar u yihiin ika adiga aad maraka deganta ama laama Canada Soomaa ha maraka meel kasoo aad deganta miya hay'ada dhaqtaradan lahayn what leedahay seemarka aad waxa ay ku xifdisiin adiga aniga DNA saddex mar la qaaday salaan mar arurtiida keesanay DNA la qaaday mar wadankaan imid qoyskii aan sheegtay DNA la qaaday DNA du mar gabar iga xanuusatay oo maartay genetic la baaray DNA la qaaday en waxa ay dhibaato ay sameeyay keenin karto bal dadkan ana ifahamsi dadkana fahamsi bulshadana hadda aad sheegaysaa aad leedahay waa la haystaa iyo dawladda wax walba ay dawlad kasta wadan kasta aad joogtay waxa aad information ka dhawaaya marka waxa aad ka arag wax laga arramay tahay oo xadhig ku geysan waa run horta waa run adigo kale marka diibtay waa waxyaabaha de khasabka ay tahay maartay there's a reason adigo bixso kale maartay oo muhiim ah and marka mesela hadii ilmaagi immigration at keenay sidoo kale lagu khasbay la doonay ilmaagi la hubiyo you don't have a choice but you have to give it caafimaad oo kale chinkaaga hadii la eegayo ilmaagi la eegayo kala medical way walo baahan yahay and I understand information but then in political kan regalbeedki naga hayaan laakiin remember guidelines badan baa jira adaa caafimaad marka tagtid dhaqtarkaaga warqado badan baa sign gareysa dhaqtarkaagu the only people who la share gareen kara muxuu aha information kaga waa dad adiga aad u balaatay adiga hadda diidina lama share gareen karaan I know marka qaar kood inay waxeba qaar kood breach of security data waxina dhacaan oo information kaga deela jabsado and laakin guidelines ba jira laakin marka sida tan oo kala aad diibtid and you vulnerable to anything else laakin waa quranta information kaga ma share gareen ila adiga aad permission nasiiso laftu quranta ugu ay gulabteedu hay'ad sharciyeysan oo ma hay'adan suuq madow ma amreeka ka jirta hay'ad sharciyeysan dulad control shuba marka ma walaa ma mid kale way ka jirta ahmedo laakiin remember and wuxu Soomaalidu ma oran jirin hadalintu calooshada ku jiru amaan yahay Soomaad maqal DNA-daadu intay jirkaaga ku jirtay amaan leedahay don't trust them don't trust them oha unless sida adiga hadda case-kaagu waha oo kale oo de maartay circumstances iyo xaalada duruf ay keenayna inaad diibtid mahay I don't trust the government I don't trust that company don't trust them I'm telling you laakiin especially the way DNA-taas waxa lagu heli karaa wax easy way waa siyaabo sahlan lagu heli karaa dharka xataa marka qayb kamid la geli kara DNA la dilo maya iyo ataa qof ku soo atay soo gaar ahmed la remember walaal tan marka qofka identity-giisa meeshu ka yimid laga qaadayo waa deep way magarta laakin marka crime la raadinayo ama tin laga qaado ama cunuf laga qaado ama wa they only looking at one specific gene mocked laakin tan
meeshad ka timid abka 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 bal eegaya moqtay marka adigu adigu why do you put yourself in that position or adiga information kaagi especially inaga de aniga anigu on my waxaan reason line there's theory waxaan reason line aniga ma waxaan reason line aan reason ka raadinayo waxay taaba asalkayga iyo cid aan ka soo jeedo ina xaqiiqada gaaro asalkay taasay waana gaaray wixii perfect ina shaqeynaysa ma arkaba marka waxa marka aniga dibayso ii sheegi karta intaas milyan oo qof ku jirta meesha waxa aniga gaar asalkay gaar oo awr message iyaga laftoodi hadda iyaga laftoodi hadda dhibaato ka haysta moqtay oo dad badan oo intay dambi galeen ee muxuu aha DNA-dooda lagu soo helay ba jira magarad waxa waxyaabo rasmiyeen iyagu isqarinay laakiin lagu soo ogaaday ba jira oo DNA-dooda lagu helay dad badan waxa jira shaqooyin iyo positions iyo waxyaabo ay doonayeen because of the gene inay susceptible in some diseases muxuu aha loogu diidi karo adiga laakiin lagu ma sheegayo laakiin anigu waxaan ka hadlayaa wax weeye walaal is it worth inaan ogaado hadda anigu maanta in Soomaaliyana is it worth inaan ogaado meeshan ka imaaday is not important runtii balaayadan baa madaxa inaga jirta ma ahe is not critical amaan or ma related la hada amaan cidan doonayaan la hado amaan bantu hada amaan hado kongaan ka imaada amaan Ethiopia ka imaado aniga Soomaaliyana ay arintayga wan garanayaa maya arinta ugu qaada waxay tahay aniga mabaadi aan jirin oo aan taariikh aan u lahayn ayaa naga dhaaliyay dad oo weyn oo wiil mas'uuliyad waxa arkaysa aaminsanba inay orma yihiin oo Soomaalnimadii laga saaray dadku ahmedow dadku moqtay wax laga yaabo inay aniga value ii leeyihiin ayaa laga yaabaa inayna adiga value ku lahayn wax adiga value ku leena waxa laga yaabaa inayna adiga inayna adiga lahayn ama vice versa marka macna waxaan ka wadaa in general marka aad eegtid en hada adiga waxa tiri immigration oo kale iyo is it worth it? Yes is worth it marti marka si loo eego laakiin marka la eego meeshaad ka timid oo kale aniga in my opinion adiga waa laga yaabaa inaad deegaan opinion duwan tahay magta I respect it laakiin marka laga eego meeshaan ka imid aniga it is not worth it honestly in an information cannot ask in an ebo to know maxaa meeshaan galo it's just my opinion hadii aad gasho YouTube malaayiin qofood ayaa meesha ka cadeynaysa ayo jinsiyoyin kala duwan ay tahay maday marka wax yeelo tahay soo bashay ani ma waato negative dhac negative oo ka fiirno Soomaaliya na negative sa jacaylay may walaal waa lagu sheegayaa may everybody dadka shuruucda dadka looga hadda wad artay kambiriyada u shaqeynaysa waxyaabo badan bay ay dadku diidan dadka mareykanka iyo waynago kaloon waliba qaar kood inaga aqoon yar marka dadkan ama mareykanadaan ama dadkan YouTube ku jiray waxaan iska qaadayaa they don't know exactly iyagu what they're getting into moqtay marka iyaga lagu ma dayan karayo ma lagu dayan karo ku shabeey laakiin waxaan ku dhahay hadii wax yeelo leedahay tan wax ka imaan oo la weyn ka imaan laa looga ka soo horjeedo dunidu maanta globalization waa marka waa suurgal ma wax dambi halistaas leh in uu sharciyoobo oo uu noqdo mid shaqeeyo uu noqdo nin xogaa waxay la tahay taas maalay maayo wax la isku raaci karnaa taa xogaa may mid baan ku sheegay axmedow aniga horta kale mareykanka jooga dad badani waxay aaminsan yihiin oo mareykanka jooga in dawladda mareykanku ay ilaaliso can you believe iska daa adiga deetadaada cid kasta iska laad waad ogeyd maalintii la weeyday ee la keenay kan Google-ka iyo Twitter-ka iyo they sell you data from left and right honestly shuruuc ilaalisana ma jirto sababtoo ah waa phenomenal ku cusub adduunka and shuruuc badan oo laga sameeyay ma jirto marka totally marka alaasta dadaalka waa feejig waa in iska hubiyo laga feejignado waa tala wanaagsan waa tala wanaagsan kala shaqeynaya in tahay suuragala tahay laga yaabo mid kale kugu daraya mid kale walaal kugu daraya waxa weeye waxa jira waxyaabo badan oo dadka Soomaalida mesela oo consumer dadka not only Soomaalida kaliya waxyaabahan maanta Mareykanka laga isticmaalo waxa hadda dadku ay ama u isticmaalaan cunto kale ama beauty isticmaalaan waxyaabo badan oo waxa jira dadka Mareykanka ay moodayaan in FDA do ay approve kareyso oo dawladda ka ilaalinayso wax sunaan suuqa la keenaynin laakiin haddana marka aad wixii aad eegtid cid ka ilaalinaysa iyo cid ku maartay ku protect gareynaysa oo mas'uul ka ah ma jirto you have to be otherwise ilaalisid haddana ilaahdo as a parameter aad u isticmaalo shaygu haduu saan ahaan lahaa wadanka sharci kama ahaadeen maana waa qala warka ma xusuur galo ay laftida aan laga warayn karin oo suuqa mar dambe oo dhibaxyaladiisa baa tolo iyo baartaa macallin baaris uu sameeyo markaas dhowr sano kadib isoo baxa suuqa waa kaaga mahad ilaa saaxib aad iyo aad kaaga mahad ilaa
يا برادر وكلام على البوليس صاحب وكلام علينا والله انك صدق انا فكرك سوق لكن قبه هو فكر قاري قبطه وانا وحياه بنادك وكسبسي ارتي او رنتي عفاد قبطه وانا سنه وشي لكن انا على يابا سام اركايو يسو اركاي ان لو وحس لي سنه هو ما علينا ادي هذا معنا هلو هلو يا سلام عليكم صاحب احمدو ها كو سعودي صاحب ما عليك جوج هاي كو سودو ما عليك جوج يا ها مريكنا جوجا عبدي الله عبدي نكي هذا سو عائل او جواب لهاي هي نكاس هوغا بارانويد واي نكاسي دي ان اي دنا واكل تشيرتا وحاجره وحو دحاي كروموسوم دي ان اي يوم حال دحاي like intergeneric DNA waxyaalo badan aa jiro oo DNA da ku saabsan tan adiga hadda aan ka hadlaysid waxa la dhahaa intergeneric DNA wa mid family tree iyo waxa ka shaqeynaya sax ama regional chronology dadka adiga qaraabada la taameelay ku kala nool yihiin waxaas waaye waxan kale oo isaga sheegay oo dhahay cudurada iyo waxaas meel kale waa nucleus DNA ayaa dhaha ma faan marka odayga baranoor iska yahay maahina abti shaqo fiican aad dadku u haysaa ku soo hawshaada ku soo ku leeyahay qofol moqta aragtii dafay moqta ama wixii ka saxsan ama in laga dhageysto way fiican tahay qofkuna bi aad ka hana moqta kali uu suul lama noqdo waxa fiican mar walba maaraad inaan dhageysano dhaga fiican wax maqli kara aan noqono si wax loo saxmo qofta aniga kulanka go'aanka markaan qaadanay wax yeelaba kan fikirin negative ma baadin positive ka hagaa dadan fahmay DNA testiga ha DNA testiga waa ku sheegay wada kan aan joogo ma joogeen hadii aan DNA test la qaadan lahayn maxaa waa fiir qaladaadka walaalaha dadku ay galaan gabar walaashay iyo walaalkay wadanka soo galay wadda ka markii soo galeen xaq ima is sheegay walaalood ma is sheegay min qalaysa ayiga ayu la ku as sheegteen laakiin ayu wax ma is sheegay aniga imid markaa aniga markaa imid waxa ay dadkaas ay la sheego labadu isku hooyaan markaa min qalaysa waxa la yiraahdii ayiga ay walaalaha ay wadda ka joogaysa walaalada sar ka hor waa min qalaysa hadii walaalnimada aad sheegay saxda wadda ka ma joogaysa hadii walaalnimadaan ay socod ka jirna dewa kasa bas anaga waxaan haysan cadeyn in aan walaalaha is walaalada baa sheeganaysa ad ku raadinaysaa sharci ad ku raadinaysaa oo is jir ma lagii sanku gataay wixii ila dhigayso in aad wada qalinina marka wadanka iimaadeen noo sheegay adu ma kuma is qorin yiraahdo dad qoreyna jirta laakiin adu kuma is qorin min magreysa qofka bilaabay marka qof daar soo dhiibtay magacaad inay xitso dadka walaalada wada sheegto ya surugal ma muqti ma xamdu sax waay ha marka dabdiiga la yaqaan dad walaal heen gabadh inaan dadku walaalna 199 isku hooyo walaal isku hooyo walaal fiir marka marka maalkaas iga soo bilaawd biya test qaay maalkaas iga soo bilaawd imkii kan waxa wakiil ka farado eh ahmed oo horta sax waay aniga wali iska ma qaadin baashaas laakiin horta soomaalida sideedaba waa wada qaraabo ma faan Soomaalida horta qabiiladan iyo waxaan loo sheegay oo dhahay reer ebelaasana arawan ka imaanay intan ka imaanay waxaas wax ka jira malaha ma fahmin sax guur naga waxaan ahay dad reer guuraa welina waan xitaa dadkeena oo qurbaha soo aaday marma magaalada u guurnaa mar Kanada u guurnaa mar Mareykanka u guurnaa mar Afrika u guurnaa mar waxaan u guurnaa Turki mar maana ku yaacnaa ma fahmin sax shows waxa way wax DNA deena inay ku jirta hay dad nomatiga mufan waqti la ka hada North Africa wuxuu iga sii 11.11 ka tiirno Africa ka soo jeeda 11.9 Alex Dieter miska dhe waxa taa uru Soomaali waxa kor fa fire meesha ku qoran adar saddex kale oo macnaha midan kale oo 11.2 macnaha meelo yar yar jirta meelahaas wuxuu ku leeyahay waxa laga yaabaa macnaha isirka dambo macnaha oo bin aadnimada macnaha ayuu xiidka wali ra xiidka ayaa laga yaabaa inuu soo atso marka tan soo loo qaateen maadaama hadda fiiri abuu hadda uu keenay aan ku sheegay
لو قبله جبرنا منصات دقنتها جبرنا مقالة أنا دقني كنا شاب وحين مركب كم فهم وكل جبر وحين مركب مبارر وصح مركب يا لا بقول مركب ورث أحمد هرتا ولا الله بري يهوره أنت أنا يصاب إن تكنولوجيا العصب وحاو لو بباري تلو حاو لو قذها يدها يدقنك مفهوم صح innagu marka luqadaha aan nahay qaraabada nahay oromadu waa kamid nimanka rendiilaha iyo maxaa la yiraahdaa ee suudaan iyo non barbaris la dhaho degan hal dhaha maali iyo malahaas degan hal dhaha dadkaas oo dhan qaraaba nahay bu faanta isku markii dad laakiin barbar ka dhaw u sheegay uu keeno afrika uu keenay laakiin muxuu i tusu waayay rendiil ee muxuu i tusu waayay mar oromo waayay muxuu dhiway barkii oromo waxa qoomid kale waa may oromo isku luqad uun baan wadaagnaa maahine sinci isku ma leen hadda innaga iyo haddaan dna iska qaadno innaga iyo maxaa dhaa matalan nin ama xaara isku dna ma wanihinba ma faanta triiska dna geenu isku shaqaba lahaba DNA-ga matalan DNA-ga hadii matalan la dhaho qof hadii qof uu dambi galo qof dilo matalan oo maxkamad la soo saaro waxa la oo DNA adigana waxa ahaan jirtay nin CID oo waxaan baara wixii 51 ka badan la dhaha qofkan dambigan wuu galay ama ma galin wixii 51 ka yar dadka kala kala mid tahay ma garan saxwa marka 50 iyo wixii ka badan soomaalida waa isku wada mid waa isdhex galeen waa isku dhiig waa isku sinji ma faan qabiiladan iyo ibtiladan iyo waxaana lagu soo dhex tuurayna waxa waaye oo aan isku culoodinaynana wax jira maaha wax jira ma hadda waxaan ka hadlayay wiilka aniga barnaamijka ii sheegay ayaa wuxuu ii sheegay qoys laba nin oo saxaabiyiin wuxuu kaga sheegay reerku isku haystay oo ka tirsanaa reerkaas uma dhalanba markii arrintii baarina waxaa soo baxday qoyskaas inay ma asalkoodii hore reer guuro ay ku yimaadeen meesha saas ninku inma dhalay aabbi qoyskii ay sheegtaan qoyskii ay kamid yihiin qoyskiina awnan haba yaraatay aan lagu sameeyn wax takoora oo ay qoyskii waxay uga baxaan ama dhibaatay uga baxaan maysan arkinba marka qoyskii si uga mandiqoyo leer guuro ahay marka soomaalidu marka imise malaayiin imise kunoo sano ay reer guuro ahayeen oo ay saas u wada degayeen qolaba meelba ay degaysay oo ay ku tarmaysay marka haddii layska raasho la yidhaha caawa dna ha laga qaado tusaale ahaan muqdisho waxa degan waxaa laga yaabaa in dadka muqdisho degan oo dhan qabiilada isku haystaan boqolkiiba konton inay noqdaan waxay isku haysteen inaysan ahaynba amaba la yidhaha soomaaliya haddii la yidhaha ha laga qaado la yidhaha waxaaba la yaaba qof inta si isu yaqaaneen si aan ahayn inay noqdaan oo dadki dad isku dhex jirayiin tanaab iisoo baxda waana iska caddaayo markaad fiiriso dhaqankiina nololeed usoo jiray iyo si usoo jira dad fiiriso waxaa arkaynaa haddaaba arkaynaa nin soddon sano maqan oo laleeyahay meelablaayo ku dambeeya ilaa hadda ninkaas meeshuu ku tirmo meeshu tago dib dab uma soo dib dab gadaa uma soo yiraado firkii salkaas ku haraa marka sheegtay inay wax ka jiraan waxaa ku garane hadda qabiilada soomaalida qabiil qabiil sheeganaya oo matalan waxaa lagu dhahayaa sacad ogaadeen waaye harti abgaal waxa waaye warsangeli waaye lagu leeyay warsangeli abgaal waaye waxaasaa lagu dhahaa mogtaaaaaa wax mal awaal waa laakiin waxaan ka jiro waxbaa ka jiro laakiin markii waxaan kala cadday kara dna testigaa kala cadday kara taas hidisidaha marka la baaro aan kala cadayn kara exactly marka waa mahadsantahay brother allah ku cizeye maasha allah guuleysa brother waa kaaga mahadcelinaa insha allah wixii kale brograamaa jeceshaa in la qabtana nala soo qaybsa saxiib nala soo wadaag mawduuca jecesha in laga hadlo oo arrimaha bulshada ku saabsan ama arrimaha siyaasadda oo nala wadaag adoo mahadsan haddii alla idno mahadsantahay dadka shaqo fiicana oo haysaa waa kugu xiranahay maxaa la dhahaa ilaahay aan ku guuleeyo dhammaantii allah ku guulaan soo kale allah cize maasha allah guuleysa brother horta waxaan rabaa dadka soomaaliya inaan wax fahamsiiyo nimaho horta dadka oo dad badana ila yaaba mugta mararka qaarkood waxay yihaha arrimaan maxaa u jecsha horta aniga waxaan kasoo jeeda qoys wadaniyiina ma fahamta qoys wadaniyiina ayaan kasoo jeedaa marka hala yaabin annaa askari buliisaan ahaa dalkan soomaaliya waxaan kusoo bartay anoo sideetan jiraan buliis ku biira macnaha waxaa waaye nin waxaan ahayd macnaha dowladnimada iyo
وحس جعل هلا يا بنا معناها مفهوم بالمركانة كغيب قالها كلا عبدي حسن ما جعلنا عبد حسن السلام عليكم. عليكم السلام يور عبدي أبو سلو ما أرد ترسين مريسا أو أبترسين أنا قال غلطي دكتي واحد على إم بيلو شيء للي أبترسين أنا جرينا للي صومال متي وأرماتا ليه كذا قاركود دكتي وسك وسك أرتب معنا قاركود بواس كرب ميسمب قاركود إنه إني بيجين بواس كسورة قبل مركا واحد على مركا أرنت مركا صوب هذا يعني موضوع عن ديريات عن بارتاس كسمي لفت بن آدم وحبا قلبي كجلا مكتو روح أرماتك وقشي وحال الشيء قامح دبيع حتى واسكوا دبيع أرماتك وقشي صحة مركا وحاوهي إلا ما أنت صومالي بيورة وحام كفر حصر هوا أهو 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 صح een waxaan sidii sabana horta een dadka science ka ama waxyaabaha ma hadda waxa weeye wax la isku dardaray waa biology iyo waxa la isku dardaray chromosome iyo wax la baaray moqti DNA sax een qolana waa anthropology waxa isticmaalaan ama archaeology waxa isticmaalaan deegaanka dadka cuntada dhaqanka luqada meel badan baa laga eegaa moqti marka aan waan akhriyay afro asiatic group aan horta language ku kanahay afka oromada afka soomaalida afaf kale oo laga hadlo ilaa suudaan meelahaas aan laakiin marka dna la yiraahdo aan waan raadiyay hadda inta program ku jirtay waan eegay aan soomaalida wuxuu sheegay waxa la yiraahdo aan waa data available waxa la hablo group ku sheegay waxaa ku sheegay habl group 3EB1 wax la dhaho waxa ku jira buuxa rare gene oo la DYS19-11 wakhle noocaas rare gene kaas DYS kaas 75% of Somali male ku jira magarad marka hormada waan eegay labadaas group ee midna 3EB1 kaas kuma jiro DYS19 midna kuma jiro magarad waa garad aan midna kuma jiro marka loo eego DNA dal raaco halkaas marka aan arintan berberka hadda aan dhowr jeer soo hadal qaadeen baan hadda ka hor arkay moqtaa aan ma xusuusataa in waxa jiray la yiraahdo Maxamed ibn Khaldun waan ninkaas wuxuu ahaa nin aduu sociology-ga waa aabihi sociology-ga dhaqaalaha waxyaabaha cilmiga siyaasadda aan maana buug oo qor waxa la leeyahay muqaddama walaa buug muqaddama introduction magaratay buugas ninka hadda taala yar buu ku leeyahay Tunis magaalada Tunisia Maxamed ibn Khaldun baldaha marka wuxuu ka hadlay aan Soomaalida marka uu ka hadlay Soomaali mu oran inkastoo macna magac uu isticmaalay wuxuu leeyahay berber baad degan buur dhulkaas laakiin wuxuu leeyahay berberka aanu ku naqaano aan macnaha dhulka uu joogo way ka duwan yihiin buur marka aan waxa iska garanaysa aan waxa iska aad marka aan Soomaalidu aan relation keedu macnaha fog macnaha wuxuu tagaya ilaa iyo south Egypt Masar konfurteeda aan meel badan baan xitaa arkay oo la ee jiinkan Soomaalida aan macnaha hadda sheegayno waxa loo yaqaan dadka qaar waxay classify gareeyeen waxa loo dhaan aan southern and ma southern caucasus iyo dhaxno caas waa marka aan dadka horta waa laga yaabo dad badan oo Soomaali oo oromeeyay ba jira oo DNA go'o saan noqon karo laakiin society ahaan aan dad berber degan magaranaysa oo marka la baaro DNA gaas soosaal ahaan ninkaan waxa laga yaaba in awoogiisi 10aad ama 20aad ama 20aad ama 30aad oo oromo aha ee Soomaali oo la dhaqmay ee ku deegaan noqday ka guursaday ninkaasi marka hadii aad dheere la qaado soo hormaan noqomaa meshii sibo aadi jeen hande meshii sibo aadi jeenah meshii kulli ay bitigaa inta loogu hadda cilmiga soo shaqeeyo aan madinada maxugeenisa meshii aad ka timid bay sheegaysa sax laakiin waa laga yaabaa deegaan ahaan iyo luqad ahaan iyo dhaqan ahaan ma garanaysa iyo diin ahaanba inuu qofki marka noqdo assimilated Soomaali qofba garasho Soomaaliyo bisumuu sax
لكن دي جهة وحلاقة يا باينو ملك لك سوي شيء ده مركا إن هرما عن هذا مركا إن مر بعد أنت أذوا طق أنت سر الصغ دي جهة محترة مركا قف كاس إنه معنا وين ملعب مركا وحامي ما صام على المدى كم مهم سن ما قرط صح إن مركا هذا هرما نرجع في رسو إن إن هرما معنا قبيل كأيو حيوان هذا إن أنت هذا يانتي لو يتكبر عبطي إن een meel ka mid ah Soomaali een abtirsiyaha la raadinayo arabo iyo lagu yaacay markii dambe hormar lagu yaacay hadda xaga Soomaaliya loo soo socdaa baa la islaaliyaa oo soo socdaa la soo een marka marka arimaas een arimaas waxaan u fahmay iyo qabiilkii macnaha xooga Soomaalida bolo macnaha lagu kala qaybsamay macnaha polarization ka sameeyay macnaha waxa weeye waxyaabahaas dhan waa waxyaabo macnaha iyo lagu lugoynayo lagu daciifinayo identity-da Soomaalnimada bravo ah macnaha waxa la rabaa hadda dawladdu oo kale in la xoojiyo macnaha identity-ga Soomaalnimada macnaha jinsiyadda Soomaalnimada qoomiyadda Soomaalnimada macnaha oo aan hoos la aadin macnaha arab baanu nahay een fiis baanu nahay reendiin laanu nahay macnaha waxay tusaysaa waxyaabaha ka soo baxay waxa kamida kalsooni darro sax macnaha een tusaale ninka baanta Australia-ka degan ee family code meelahan ay degan yihiin London iyo uu yaqaan family-kiisi halkan ay degan yihiin London iyo Bristol iyo maybe Denmark meelahan ay degan yihiin family-kiisi uu yaqaan kun 1900-kii buu tagay baa laga yaabaa ma garad أوكي سأتكلم يا أمي. ها وكل شيء أوكي كنت كوا شلي مركا مركا الرياضة وكنا أستراليا بارا. صح. كم أورني إقلام بانكا إمدي أوكي بإقلام كم أورني يا حشل الله ما يعوا أوكي هنا ما أقوله مركا سومالي تاريخ دو تاريخ قديمة بنت لا بنت الأر ورجلة بنت لورن شري بوقتي مساري ذا يحرير كان الله هين and hukumki iyo maamulki aan la wadaagi jiray aan koonfurta arabiya ama saudareen arabiya hadda yaman ah himyara kingdom loodan jiray oo labada dhinac badaba xukumi jirtay aan antiquity Soomaalida ilaa 3000 oo taariikhda 3000 oo sano way gaarisa waxa lagu qoray ee buug la yiraahdo aan the book of Eurasian Sea nil dhaafar waxa la yiraahdo the Peripolis of Eurasian Sea nin Greek uu ahaa halkaas xilliga Roman-kii buu soo maray ilaa ay bad cas meesha Alexandria laga soo bilaabay soo raacay bad cas buu soo maray magaalooyinka uu ka sheekeyay waxa kamid ahayd Eritrea magaalo kale Musa waxaan maray ma qasab wuxuu sheegay Sayla wuxuu ka halibaanay Bulhar wuxuu sheegay Berbera aan wuxuu sheegay Boosaaso oo magac kale lahayd wuxuu sheegay Xafuun marka Soomaalidu barigaas ee dhulkaas bil qaniga bariga ahaa oo ganacsiga ku bariga maroodiyal ayaa lagu sheegi jiray meesha la yiraahdo Xafuun markaas ka bacdina wuxuu aaday India Southern India Gawa Koonfurta India marka Soomaalidu waxay ahayd dad badda mar oo isku xira Koonfurta India iyo iyo Mediterranean-ka sida Talyaaniga oo meelaha Baxnimada ma garanaysa sax ee Greek iyo Roman-kii iyo macnaha taariikhda Soomaalidu macnaha waxa dhaw oo laga hadli karo ma aha laakiin dhibaatooyinka hadda la bilaabay waxa kamida waxa la rabaa in block loo saaro hadda blockade loo bixiyo waxa xusuuso ninkii loo oran jiray nin safiir hadda Ethiopia meesha ugu ah oo joogal soo noqday ayaan ugu xiriiray taariikhda Soomaalidu waxa ka bilaabatay 1960 oo colonial state koor taariikh balahayn marka Ethiopia uu xir kun sano jirtay kun sano Ethiopia kun sano ka weyntahay laakiin equally Soomaaliya kun sano ka weyntahay 3000 oo sano Soomaalidu ka weyntahay waayo adal awdal markii lala dagaalamayay iyo ifaad iyo markii aan isdilaynay aan la isdilay halkaas inana boqortooyan lahayn iyana waa lahayn markii Aksum iyo noqdeen xagga Southern ee Yemen ee Eritrea xagga yimaadeen inagana waxa weey boqortooyan baan lahayn ee 14-aad 15-aad lihiya tobnaad todob iyo tobnaad intaba boqortooyan baa lahayn iyana way lahaayeen haddeen aan isku midahay masiixiga way nagu horreen masiixi bay iyagu noqdeen diin ahaan laakiin micnaheedu ma aha taariikh ahaan way ka weyn Soomaalida ma aha marka we have to macnaha waa in la dhiso identity-ga ama qofka Soomaaligu waxa uu yahay waa in laga soo bilaabo taariikhaha fog ilaa iyo hadda xilliga aan joogno waa noqdaan waxyaabo dadka
social media la keeno oo dadka dad badan baan aqoon awdal waxay tahay macnaheedu soo muuqad maanta iyo faadiyo abdi xasaro aanu soo gudbinay aanu soo dhigin rabtaa wal deena barnaamijka aanu soo soo noqono hadii aan ku yiraahdo hadda su'aalaha wax uga tusay bariga wuxuu ku yiri boqolkiiba koytoon axmed waxa ka tahay uu yiri koytoon kuma sigis waxa ka tahay uu leeyahay wadamada hadda North Africa oo qoyiga Africa ka tahay ayad ka soo jeeday wuxuu ku leeyahay boqolkiiba shan oo ku xigtaan wuxuu ku leeyahay waxa ka soo jeeda wadankan wadamaan la yiraahdo boqolkiiba shan waxa ka soo jeeda bariga dhexe fiir laba sayaa boqolkiiba shan boqolkiiba labo waxa ka soo jeeda Vietnam iyo China ka soo jeeda fiir macnaha waxaa marka haddii aad fiiriso marka wuxuu dadkii ugu dhowaa kenyatiga ugu dhow dad oo bantu ah waxaa ugu dhow maarata ii sheega maxaan ku wara etiobiyaanka ugu dhow waxaas dhan waxa igaga sokomaray Vietnam iyo jen marka taas xoogaa bal faham yar iga sii bado maasa maxaas leeda aniga saanfa waxaan u malaynayaa waxaa jira shuut baa waxaan ka soo bilowdaa soomaa xaawo iyo nebi xaawo jidee ku aasantahay soomaa markuu bariga dhexe yiraahdo waxaa laga yaabaa dadkaas intayn xaggaas aadinba u guurin meelaha fogfog tageen inaguna aynaan xaggan soo aadin soomaalidu iyaguna ayan identitygan waxaa laga yaabaa inaan muddo kaba magacyada waa isbedbedelaan mogta magacyo kale ahaan jirin mogta waxaa laga yaabaa point in time oo taariikhda intaysan toban kun oo sano miya saddex kun oo sano miya afar kun oo sano miya allahu aclam waxaa laga yaabaa xilli macnaha macnaha aan awooya hal awoowo lahayn baa laga yaabaa dadkaas inay jirto oo macnaha waayo sida caadiga loog yahay bini aadmigu waxyaabahan hadda la qorqoraya laleeyahay bood yaroo laf yaroo laga helay etiobiya dadku kasoo farcamay waxba kama jiraan dadka asalkiisa wuxuu kasoo farcamay waa la yaqaanaa waa bariga dhexe marka meesha hadda meesha sacuudiga loo yaqaano xijaas dhulkaas islaamka iyo meelahaas marka taariikhaha hore marka waxaa laga yaabaa dadkaas in beri hore aan dhoweyn inaan qaraabo ahayn oo waliba xagga aabaha hadda baashan wa xagga aabaha ka shaqaysaa mogta xagga hooyo kama shaqayso marka waxaa laga yaabaa nin Vietnamese maanta hadduu iska qaaday in la yidhaahdo waxaa laga yaabaa 1% macnaha in la helo Soomaali xagga loo soo caybayo marka aniga saasaan u fahmay macnaha waa waxa weeye waa wax hore wax beri hore wax jiray weeye waa long time ago laakiin lafteeda hadda lafteedu ma moodaa anaga hadda lafteedna meesha waddanka system kama jiro system ka jira system iska liito waaye ma moodaa waxa ku socda Soomaalida muddo aan dhoweyn oo weliba xilliga dowladda jirta ka soo bilow in dadka Soomaali si loo qeybiyo looga faa'iidaysto macnaha hadda mashruuc waaba weynaadaba oo mashruuc waaba hadda waa la keena oo iskaga jidnaaba oo idin leeyahay waxaaba taaba horumar Soomaali taaba lagu leeyahay jinsi anaga inaan ka horeyna mooyaane aanan ka cimriyanayn marka uu lagu annagaana tahay waxay ka tahay marka siyaasad dowladdu lafteeda inay abuurto soo loon baana mashruucaaso kale looga hortago ama siyaasad looga hor yimaado waxaaso kalo dad quwara Soomaalita la ballamiyo maa la sameeyo maarata isha aqoon sugaarsi saasoo kale dadka Soomaalida ugu wacyigelina oo kale absolutely arrintaas waa muhiim sideedaba haddaa inaad xusuusataa laga yaabaa intaan koloniga ina qabsan ma xusuus gaal intaan ina qabsan hadda inta layna qabsaday waxay ahayd 1800 oo sanaba kasoo qaaday marka intaan layna qabsan waxaa la fahmay dad baa lasoo dirishay Richard Barton waad maqashay nin ilaahdo oo Afrika yimid oo xaggan Saylac iyo soo marmaray oo Harar meel ilaahdo tegey waxaa maqashay David Livingstone oo macnaha Lake Victoria meelaha tegey macnaha dad baa lasoo diray Yurub macnaha laga bulsho ogaada soo barta dadkan ma garanaysaa haa waxay yihiin waxay qabtaan adigu dokumenti baa la qoray riboodaa la qoray waxay cunaan diintooda wixii kabacdina waxaa la bilaabay discipline la dhaho waxaa lasoo baxdaada anthropology marka anthropology waa cilmi macnaha ku salaysan dhaqamada luqadaha qabiilada wax noocaasa marka anthropology la develop gareynayay context-ka macnaha ama aragtida sida aynu inagu u aragna lagama qorayn waxaa laga qorayaa aragtida Yurub u aragta dadka cadcadka European colony ku arkaan ma garato
كبعدنا أنثروبولوجي مركي اللغة هذه نقدت كأنثروبولوجي أنا جاي نقبل تقولي كيمستري بودين شيرين ليف وحكرين شيرين سكوتلاند وأيام لويس نلده إنجليز هالك شوقي نكالوس نبغى عكلا أندرو ويسكي وهو فرتمية ذي ديسيبلين كأنثروبولوجي الصومال ده يافك برتين وقولي بيشوف شيرين and وحي برتين للدوكيومنتيجري قبيلوين كصومالي ذا كالتشر دقن كونه سيدي سوهايستان سيدي سوغورسدان سيدي سوخيغان سيدي بيها سوغو دغالمان سيدي عاويسكا سوغو دغالمان وحاسا لا برتي ما غرتي كبعدين ان و سوداي و الا حتى بيدبو واخ كو قري ديلي ميرف كو قري كونفورت كو قري و دكم بوغ اوغو انتربورجكا سومادا نيمان كا سو قري اي ام لويس ينيك لا هاد اندرويسكي ماركا وها برشاداس مخاي سببتي and in markii loo baahdo dadkan meel baa waxa ka jira wax la yiraahdo contradiction macnaha meel baa jira dab ka kici karo oo macnaha hadii la isku taabto khatar ma garanayso ama dhibaato keenis marka waxa la yiraahdo dadkan weak ah waxay leeyihiin meel bay ka liitaan oo ah qabiilka yaa muhiim uga ah and macnaha nationality wadan manmada iyo diinta labadaba qabiilka macna uga miisay marka halka laga dagaalamo marka halkaas la bilaabay macna halkaas la bilaabay in laga shaqeeyo een oo xaqiiqdi kaliyoodna ma sabayn dad badan oo Soomaaliya caawiyay ee dadkii jabaadaha sameen Ethiopia aadiyay een arrimahaas ay fuliyeen oo macna hub u dhii u qaateen ka bacdina een hadda waxa la marinaya in la yiraahdo een maamul goboleedo qabiil qabiil ku saleysan ee dowlad 4.5 qabiil ku saleysan baarlamaan qabiil ku saleysan marka adduunkan kama shaqeeyaan waxaas marka meesha aan marayna hadda meesha la ina marinayo waa meel aad iyo aad khatar ah waxa baraarujinaa ma jirto maamulka aan haysanana baraarujinta iska wadaatas waa kaga ma cilaa marka waa loo baahay dadka Soomaaliyeed maxaa u baaqaysa marka arintan ma ku dhiirigelinaysa inay dadka qaar kood laga yaabo xataa waxa laga yaabo ay lifteeda markaan ee fiirinay waxa ay leey sheegay qoys iska hela meesha oo dad ka suuysanaa iska hela lifteed qayb ka qaadan kartaa soo lumo rako dad salaayo qaraabo ha qofkii sameyn kara inta ay qofkii sameyn kara waa fiican tahay inuu sameeyo een dad badan oo laakiin research badan oo la sameeyay oo halka hadda West of England halkan aan deganahay lagu sameeyay meelo kamida iyo wad Mareykan iyo lagu sameeyay all Soomaadar isku meel baa laga isku nooc bay noqdeen xukuma kala duwan ما شاء الله ما شاء الله اما بارك كيمو اما قبل بيت كيمو اما كونفور كيمو مركه وها مهمه لكن قبل ان سو هيسن سو لا ما يابو سدان سو هيسن رير غوراغي سدخ دغ جيري ان ليفت سو قسمين او لمودو تصالانا سيو كسو جيدا كيمد نوغال كيمد انو اسكيس نوغال اها او كسو ترمي اما او اي او يمد daaxsin am u yimid qowlada dhexe saas uu ku tarmay sida uu soo noqon ninkii qoyski uu kamid noqdo qoyskaas uu kamid noqdo marka arrimaha saasana soo ma jiraan dadka Soomaalidu dad sabooda leh soo noqon way dhacay way dhacay arinta arintaas waxa Allahu xarsatay ku takhasusay ka sheekeyn jiray in loo dhin jiray Gandhi ma soo taa professor aan jiray sax een way jiraan qabiilooyin Soomaali oo sheek sheekta qabiil halka dagaal laga yaaba kaas anaga weeyay iyagana xornay kaas waa anaga marka sidiisaba een qabiilka een wajalnaakum shucuban wa qabaa'ila litaaarafu inna akramakum indallahi atqaakum marka een qabiilka in la isku garto buuan macnaha la sheegay laakiin aniga waxaan u fahmay dad culimaan oo aan weydiiyo waxaan leeyahay qabiilka biological miya sida aniga iyo caruurteedo kale marka waxa jira waa laga yaaba qayb kamid inuu yahay waxa kale laga yaaba qayb kamid inay tahay nidaam sabaysan institution sax waayo aan sax ha macnaa fahm bin aadmig institution ka ugu hore bin aadmig sameysto wuxuu fahm bin family-gi macnaa xogaa uu koray uu koray een waxa noqdeen wiili aabisi caruurti awoogi way sii bateen haddana way sii socdeen way soo socdeen degmay noqdeen haddana way sii socdeen institution tuulo macnaa haddana way sii socdeen ee jili bay noqdeen haddana way sii socdeen way sii socdeen marka qabiilku waxa laga yaaba een inuu yahay waa institutionada bini'aadamiga ugu weyn ee la soo maray wadamo badan baale qaar way barxeen qaar wali weel Jordan oo kale uu ka jira Carabaha oo kale ka jira Afghanistan oo ka jira Asia oo ka jira laakiin kala wuxuu markaa waxaan ka wadaa qabiilku waxa weeye macnaa biological in a sense uu noqon kara
وحنا نقول كرا إن معناه institution سامي اسمي هو معناه ضد بدن جلنا وقبيل كان نقدين هو معناه سا كتشير مركا مركا إن مركا سومالي دو ويس وضع تهاي سيد الله شيخ شيخو إن بروفيسور كاس شيخ بروفيسور غاندي إن قبيلة قبلة ده حتى شيء واحد حدود للي قبيلة ذي إن سوالي حقن كويس سيدو كل إيكول دين أكله حق أسبول قلوي وحلت هاي وحلت هاي مركا إن مهمة ده أنا جانا مثلا هين المهم إن في دي في جل واحد هاي ده كسومالي ده إن يوجدان تاريخ ده حقيقة مهم تاريخ لاس على التاريخ ده وصار أفتي لكن واحد كتوسا يساوي ده أبرق هذا الحين مركا أنت يا تاريخ ده تاريخ ده واحد كبرتوه الله يعزك قولوا سب عبد حسن كلام عن الوطن غالي من السيو أرمنا هيا أختي السلام عليكم السلام عليكم الله كعزي ما شاء الله عليكم السلام ما شاء الله وأقويان عبدي عبد حسن أرنتي برمسين قيب قات أنت بدلنا تذكر أرنتي أقويان ده أو تي في وكنت حن اسمه كان ذاك سماه إنه الله قيب صدو وحياه وفسي كرويا مك كرويا مدام ويا تخصص تخصص كويه أرمها مارت إيشك محمد كورة تغالها يو وتقص كيس ويا بس تعرضنا إننا كم مرينا أدي هذا ما ستين هكذا نقرص عطام أربعين تزبل تي في سمار ودين تي في وعند على مركب عاو أحمد عاو دي دعدة وحن غضي سعيب كين أحمد بقول كي واقص وين شيء عاو وسوار حن غضي بقول كي بسقاش سديت سكان ثلاث سيار وين بقول كي وصومالي أنت كان ونض أفريقيا نض أفريقيا وغوي أفريقيا أنت كان دوا ببرق مارت إيش ببرق نحى هالدوا كاس الصومالي ميدو ساسي صح كطاي وحنج عليه غرابة عصب نواهرة وغرابة عصب وغرابة مارت ما كان غارك سورة سنة جبر كميدة يعني نسق في من لقونا جبر داسونا شرق أذى عمل أكر أفر أذين أفر أذين كرت السنة وجبر له أهرة سفاه ما عبد حسن ليلا جبر إن شاء الله وعكروا جثة إن إسبرناي ذكروا سكو قبيل عن هاي مركا ما شاء الله وهالقفاء يعني أيضا كيل لكن كنتن يدور قفوضه فرينا قدرة فرمي لو قفوضه كمين يعني لو قفوضه حين غدين لو قفوض أو ما شاء الله أنا قمص ذي مركا وحوي رنتي بيش كان دي عدمر دم عدنين يسوع دت أسويه أيوه كبر دونا إيه حكوي دونا بر أصحاب أسوي خوسو در دونا يعني مركا سو حاليا سو سوق إنسان حتى أنا أتمنى لكن أنا إنسان سوق يعني سيدم عن حكومة مركا وحنج عليه ee waxaan maarad ii sheegay qabyaaladaana waxa waa qeyr mar laakiin hadana in iska faham qofto maas iskeedi oo saxa iska ogaato waa iska fiicnaade een waxa booqanaysa hadalto oo dan kale waxa booqanaysa beeshka maahirtij ay tigaysa dabeytan iska diwaan gelinaysa wixii kale u baahanto talasiin ana ka talasiin karo marka linkiisa wuxuu saaray beeshka dush sare ayuu saaray xaqoosa commentigana waa saareen kiriga siinaysa kadib iska diwaan gelinaysa كذبنا العقد بعين حساب الدرس كان هكذا دقنته على سكوك خورسا ويحكي الأربعة طو السكة الأربعة طو ترسين على يودي كتا ولسه نصوي كتا واسف كان نقدر نصوي كتا أما فرينا عدي قرآن نوري بكتا مهمة دوتاز مركز صاحب القبيل كان كل جنة قبيلة نجعلنا نتذكرهم سومالي ما نفع عليه سومالي مدين واتاز توات سكة روحي يجي سينا عاو هاي من مرة مراكو يا الجيريا يا روحي قرن مركز هذا مراكو يبحي إيش موعد مهم مشكلة مراكو محل مرتاني محل كنا ليبي كوا سوا غربان وغنوا بارك الله حي سعودي يمنتي وروا بسم الله وري علي أشبع ما شاء الله بورك وشنا بكهف ما شاء الله وهم بها من العرب مركا الكاس أبترسيلة تاسع ترى رمزنا تيو رشلي عن رمزنا تنا تصحى وي تيو عن رمزنا والصلع لكن سيدنا هاي ويسيك القاد حتى وعير هذه المارت إيشك وحقيقة بسم مارت رلا دحين هذا نكون عندنا أنا مر بهذه جاب سبحان أركب ماشان فيه وحوله تصعد أنا وقص الأقول مين مركو يري في نم يجينا نروح كتب بقولك والله تو كتب مركو تعزم حواي سيد عبد الحسن وش جاي يصير كده بو أبي ياش ده ملك صوبه فرع موي مركو مين اللي يستوى رت مين اللي يستوى رت بقولك وشان عن كايب دبي شان بقولك وش دبي شان ما شاء الله مركو فيه جاينا وحن كاو كله في نم لبك دبي لح مركا ميدل ايست بقولك شيء ما تعرف شيء وست افريقيا عن كاي وست افريقيا والله اني انا كور بتوغا افريكانتا امني كلي تا كور بقولك هل دبي هل انا كور يا ما فهمت نور افريقيا سكو صحنا نور افريقيا وليبيا مراكو يد حاس واي مخت مركا وكاس هذا مركا هذا سبرتو بيجي كلو صلاه صلاه وي وديك ثاني ان شاء الله سي مارتلو استعمال غرب كان
هدي هذا وديور بجوكت مريك بجوكت كل تركاسة قصصا موجي لاتين أمريكا من لاتين مارتا مشيكرو آسيا أفريقيا مشيكرو إنه كشغينا هل كاس عاب برامج كين كسوق قبلنا وأنا برامج ك برامج كين عاو برامج رمي برشدة لكن سياسة ده كسوق سياسة ده قيمة لكن رمي برش سياسة وحاسكو تحلقوا معاوا برامج كم كل شيء لفت النجاح لفت النجاح وكل شيء مركي اللي أرماتا عاو أنا أرم لبعة كتحت على مدين إثيوبيا لبعة كتحت على مدين وعاب إثيوبيا قصة كيف نيجيريا بقولك هالكتالي نيجيريا بقولك هالكتالي نيجيريا نيجر ها نيجر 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 السنغال ها نيجر ها لولا ما نيجيري نيجيري السنغال ايه بقولك هالكتا كاسا لي أبدو كياتي أدون أفريقيا كياتي أدرس كينا إيو إثيوبيا أدرس كينا وعاقول دوا كور السنغال أقول دوا السنغال نيجيري كور وبقولك هالكا مركا هالس برضو وين سلام دمانتين هالكاس عاب برنامج كين كسوق قبينا وأنا أحمد النهاية حبيبك هديم على ضو ميرو بدنوتك جوجت الصومال محمدي قبيلك وحتر ما قبي يردي وحبت تر ما يعني وحاسس فعلا هالك كسوق جز أرجلك ناس كبرت بس تاسع ديلا لفت النجاني يسخان العسين رماتها رما إسري أبو ملين وبلا توفيق وأنا أحمد النهاية حبيبك هديم على ضو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هداه طلعت صار هداه ري هدي هذا يسوع برنامج إلا قطع جعشة هدي أجعشة موضوع إلا هلا أجعشة فضلا واسف كنا وصل هيب فرين قرار نوصل قر عدنا وصدوب برنامج أجعشة إن وحنا أو أن أنسيدين وأن شعبك سمع الله لو ولا وبلا توفيق ما يربى جوتن نبضي براك جو إلى هم عن كبرنا سمال أو قلب جد سكبي ذي إن أهاني دائم كيو أبكي أنت عدينا أهاني دائم كيو أبكي بهولا بنراي بهولا بنراي Thank you.